بسم الله الرحمن الرحيم وعنه وناكسن داوده ميل والبو اجوكتد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة ديار ما أسر دونك وحليه دانو كلاهد كداوتيد مرا عد شو واشاني لباتن كبشه شنا سند كلاباتن لباتن يلبو قدبادة قيبتان كوغلو وداياج دونو وحاكمي دا شن شروط ضد ملحوين إردوغان ودونا يئن وكبد شئن ودمادة سويدن يفلان يقيب يكاق نقضان ودمادة قاشان بورت الناتو شن تاسي شروط ضد يأذاق ميو مرايكن كأقبال دونا ديارة دي لباد وسعودي قلوغة سرهدي قداها دالك يمن معلومات كوكوسابسان ديارة درون إيشينها وفرسمية اي يمن لغو سرهدي اي عدة أذيك سنيسي توغشاد أرداد بدن لغو لا يكاد عدى قداها دالك مرايكن كأي قدبك لا يان قيبتن كفران قيني ناكوسو دوغو مركلة مرا عدى شو كدي بارك تيدا هذا قدبك كوسوجي تلان وذاك صاحبة هذا آد بادو مهسان تهي فضلا لا يكسار موقالك وحان كوهر مري دونا وربحين تقارا هانيد اي حيساها بادان كونا سابسان توركيغا ايا ناتو محو مدحويني إردوغان كدوني يا مدحوينها مرايكن كاچوا بايدان مركي توركيغا و كدوني يا واشنطن إن لغو سو دوياكو بيريستا ودامادا غاشان بورت ناتو بشي فبروري سانت كي كونسا غالبا قول كونتان يا لبادي قفنا ما إيسان فيلينين إني أنكرا إنو قندون تفراها إسلا إكتا أغو أذك تاريخ دا إسبايسيغا غاشان بورت ناتو تاني مركي لاساسي سانت كي كونسا غالبا قول أفرتان يا سغالكي إن قصتو أنكرا يقيب يكايد حيصة ديگان تالادة واشنطن يا موسكو سند كي كون سغال بقو لحدن يا لبادي مركي موسكو يدوني سينا كوبا يكور ركبتا غان تالادة نيوغليركا سي كغا جوابتا غوان كي واشنطن يا غان تالادة نيوغليركا ee turkiga iyo talyaaniga qof kasta waxa uu xasuustaa sidii turkiga 6000 askari uu ugu diray Korea si uu uga barbar dagaalamaan ciidamada Mareykanka si uu u cadeeyo daacadnimadiisa iyo sidoo uu doonayo ku biirista isbaheysiga gaashaanboorta NATO taariikhdaasi kadib turkiga wuxuu faro u ahaa horumarka iyo guulaha isbaheysiga NATO sidoo kale wuxuu ahaa darbi weyn oo difaac uu ka soo horjeeday Soviet-ka isagoo kaashanaya Iran iyo Israel sanadkii 1918 waxa booqasho taariikhi ah magaalada Istanbul ku tagay ra'iisul wasaare xilligaas ee Israa'il isagoo intaasii ka dib bilaabay ololaha uu caasimadaha Yurub uu ku tagay si Turkiga albaabada loogu furo qaybna uu ka noqdo ku biiritaanka wadamada gaashaanboorta NATO inkastoo sanadihii la soo dhaafay uu sii xumaanayay xiriirka Ankara iyo Washington iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka Turkiga wuxuu had iyo jeer u ahaa xulafada istaraatiijiga ee reer galbeedka guud ahaan marka la eego gaar ahaan Mareykanka waxyaabaha ugu waaweyn ee xumeeyay xiriirka Turkiga iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka waxa qaybta ugu muhiimsan qayb ka ahaa isku soo dhawaanshihii ay sameeyeen Turkiga iyo Ruushka tan iyo xagaagii sanadkii 2016kii balse hadii reer galbeedka ay sii wadaan siyaasadda cadawtinimada ku dhisan ee ka dhanka dawladda Turkiga Erdogan iyo dawladdiisa waxa ku filan inay isaga baxaan ka mid ah anshaxa wadamada gaashaanboorta NATO taasoo albaabada u fureysa in albaabada la isugu dhifto ilaa iyo 30 saldhig oo military ah oo Mareykanka iyo wadamada gaashaanboorta tanate ay ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga waxa kale albaabada la isugu dhifan kara saldhiga raadarada sidoo kale waxa yaala Turkiga ilaa iyo konton kamida banbaanooyinka nuclearka dagaalka Ukraine ka bilaawday 24kii Febraayo waxa uu sii holciyay xisadda u dhaxeysa Turkiga iyo reer galbeedka kadib markii Erdogan uu diiday inuu u hoggaansamo cunqabateynta Mareykanka iyo wadamada kale ee qaarada Yurub ay ku soo rageen dalka Ruushka maadaama Turkiga 4500kiiba uu ku tiirsan yahay gaaska dabiiciga ee Ruushka waxaan maamulka madaxweyne Erdogan uu sii waday xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Moscow sidoo kale maamulka Erdogan wuxuu dhanka kale marinadiisa hawada iyo biyaha uu ka xirtay maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka si uu isugu dheelitiro dhexdhexaadnimadiisa xaaladda taagan mowqifka madaxweyne Erdogan ee ku aadan diidmada Sweden iyo sidoo kale dalka Finland ee ku biirista wadamada gaashaanboorta NATO ayaa xukuumadda Ankara waxa uu hor dhigay caqabada halis ah ku aadan xiriirka ay la leedahay dalka Mareykanka madaxweyne Erdogan oo ku eedeynaya Sweden iyo Finland inay taageeraan ururo hubaysan oo dagaal kula jira sidoo kale Erdogan wuxuu marar badan Mareykanka ku eedeeyay in uu siiyo dhamaan noocyada taageerada siyaasada dhaqaalaha iyo militarygaba cutubyada ilaalinta dadka kurdiyiinta ee bariga furaad oo ah urur ka dagaalama gudaha dalka Suuriya Ankarana ay u aqoonsan tahay urur argagixiso sidoo kalena waxay ka helaan taageero aad u weyn dalalka Faransiiska Talyaaniga Jarmalka iyo dalal kale oo ka tirsan qaarada Yurub marka laga soo tago waxyaabahaas oo Turkiga uu ka tabanayo Mareykanka iyo reer galbeedka su'aasha ugu muhiimsan waxay tahay muxuu madaxweyne Erdogan ugu dan leeyahay diidmada ku biirista Sweden iyo Finland oo kamida wadamada qaarada Yurub ugu badan ee taageera ku biiritaanka Turkiga ee midowga Yurub inkastoo Turkiga uu aaminsan yahay Finland inay qorshahaas ay ka soo horjeeday falanqeeyaasha iyo diblomaasiyiinta Turkiga ayaa filaya in madaxweyne Erdogan uu mowqifkaasi kadib uu dib ugu laabto arintaas sida uu yeelay markii uu diidi waayay 2016kii in Israa'il xubin sharafeed ee ka noqoto wadamada gaashaanboorta NATO kadib codsi ugu yimid xukuumadda Washington iyo ururada uu ololeeyay Yuhuuda ee Mareykanka General Turkar Erturki
oo hore uga tirsanaa jiray ciidamada militariga ee dawladda Turkiga shaqadana ka fariista ayaa sheegay in waxa kaliya madaxweyne Erdogan uu rajaynayo ay tahay in dhammaan waxyaabaha uu tabanayo madaxweyne Joe Biden uu ku hordhigo casuumaad ka timaada Joe Biden kadibna kulan ka dhaca magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka si gabi ahaanba madaxweyne Erdogan waxyaabaha uu tabanayo uu kaga badasho Mareykanka ku biirista Sweden iyo Finland ee wadamada gaashaan boorta NATO marka laga hadlayo qodobada gorgortanka u dhaxay Erdogan iyo Washington waxaan ku soo koobi kareynaa shantaane qodob oo madaxweyne Erdogan uu doonayo inuu ku badasho ballaarinta NATO ko madaxweyne Erdogan wuxuu doonayaa in Washington ay ka laabato xayiraadii Turkiga laga saaray in laga iibiyo diyaaradaha casriga ee F-35 in Washington ay u ogolaato madaxweyne Erdogan inuu rakibo ama uu kiciyo gantaalada S-400 ee Ruushka uu ka soo iibsaday iyo sidoo kale in la kansalo cunaqabateynta uu ku soo rogay hubka Mareykanka uu ka iibiyo dalka Turkiga waa qodobka labaad ee madaxweyne Erdogan uu ku bedelanayo ballaarinta NATO qodobka saddexaad wuxuu yahay madaxweyne Erdogan wuxuu Washington ka doonayaa xiriir iyo wada shaqeyn dheeraad ah oo uu kala yeesho guud ahaan dalka Suuriya gaar ahaan waqooyiga oo ay ku jirto Idlib iyo aagga Nabdoon ee ku xiga iyo sidoo kale suuqeynta jabhada Al-Nusra oo Turkiga uu taageero Erdogan waxa kale Washington uu ka doonayaa inuu kala shaqeeyo arrinta ku saabsan qorshaha gaaska dabiiciga ah ee jasiirada Qubrus iyo in Israa'il laga soo dhoofiyo gaaskaasi lana gaarsiiyo wadamada qaarada Yurub iyadoo la marsiinayo dalka Turkiga qodobka shanaadi wuxuu yahay madaxweyne Erdogan wuxuu Mareykanka uu ka doonayaa inuu ku taageero in si hagar la'aan ah siyaasadiisa ku wajahan Iraq, Liibiya iyo guud ahaan gobolka Carabta iyo gobolka Qawqaas iyo bartamaha Aasiya lagu taageero Turkiga waa dhamaan qodobada madaxweyne Erdogan uu doonayo inuu hordhigo madaxweyne Joe Biden si ballaarinta wadamada gaashaanboorta NATO ugu soo biiraan dawladaha Sweden iyo Finland oo ah dawlad madaxweyne Erdogan gabi ahaanba uu diidan yahay inay ku soo biiraan wadamada NATO Haddii dhammaan qodobadaas aan kor ku soo xusnay isku afgartaan Mareykanka iyo Ankara, waxay u badan tahay markaasi madaxweyne Erdogan inuu ogolaan doono in Finland iyo Sweden ay qayb ka noqdaan isbahaysiga gaashaanboorta NATO. Sida ay kula taadiga, qaybta soo aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay. Markaana aan eegno kooxda xutiinta ee Yemen ka dagaalamaya ayaa 24 saac gudahood waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaaradii labaad oo drones ah oo ay adeegsanayeen ciidanka isbahaysiga Saudiga uu hoggaaminayo. Afayeenka ciidamada militariga ee kooxda xuduudinta ee dalka Yemen Major General Yahya Sariica ayaa waxa uu qoraal u soo dhigay bartiisa Twitterka oo ku sheegay inay soo rideen diyaaradii labaad oo ay soo rideen ciidamada amniga ee dawladda Yemen kadib markii ay ku soo rideen deegaanada dhaca dhanka xuduuda ee Yemen iyo Saudiga wuxuu sheegay diyaaradani inay tahay diyaaradii labaad oo ay sameeyeen ciidamada dawladdaasi China waxaana ku tilmaamay inay tahay diyaarada basaas ee Winglong 2 loo yaqaan maalintii shalay ee markii ay ku dhawaaqeen inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha sirdoonka ama basaaska oo ciidamada cirka ee dawladda Saudiga ay adeegsanayeen laguna soo riday gobolka Najran sidoo hadalka u dhigay taas oo sheegay inay ka dambeysay kadib markii ay jibisay xabajoojintii u dhaxeysa labada dhinac ee Saudiga iyo kooxda xuutiyinta Yemen ka dagaalamaya afayanka waxa kale oo intaas uu ku dareeyaa marka la eego qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka in ciidamada amniga ee kooxda xuutiyinta ay sidoo kale ku hoolan yihiin inay soo ridaan diyaaradaha ay adeegsanayaan dawladda Saudiga kuwaas oo sheegay inay doonayaan in xadgudub lagu sameeyo maadaama heshiis xabad joojin ay dhinacyadan ay kala seexdeen maalintii Isniinta ayaa sidaan oo kale waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarada loo yaqaan CH-4 oo ka mid ah diyaaradaha ay farsameeyaan dawladdaasi China ciidamada dawladda Yemen waxa kale oo ay mar sii horeysay ay shaacay ka qaadeen inay soo rideen diyaarad drone oo Turkiga uu farsameeyay iyo diyaarad Israa'iil ay farsameysay kuwaas oo dhamaantoodba la sheegay in ay maalmo ka hor ay ka soo xadgudbeen dhanka gobolka Hajaa lagu magacaabo sida ay sheegeen mas'uuliyiinta kooxda xuutiyinta ee dalka Yemen ka dagaalamaya qaybta hoose aragtidaada ku reebaad baad u maasanta markaan waxaan eegayna macluumaadka ugu dambeeya Ugaran 18 qof ayaa dhimatay kadib markii toogasho ay ka dhacday dugsi hoose oo ku yaala magaalada Uvalde lagu magacaabo gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Magaalada dilka uu ka dhacayna waxa ku nool 16,000 oo qof, waxaana galbeedka ay ka xigtaa magaalada lagu magacaabo San Antonio. Dadka dhintay 17 ka mid ah waxay ahaayeen arday, halka midka kalena uu ahaa macallin. Edeysanaha falkaani geystay dadiisa waxa lagu sheegay 18 jir, kaasoo ku noolaa agagaarka magaalada. Magaciisa Salvador Ramos ayaa lagu sheegay sida lagu baahiyay wararka warbaahinta Mareykanka ay baahineyso. Ninkaas ayaana la sheegay inuu dhintay kadib markii toogashada uu geystay. Ardada dhigatay iskuulka ay wax ka dhaceen waxay ahaayeen fasalka labaad iyo fasalka saddexaad iyo kan afraad, taasoo la micno ah ardaydaadooda u dhaxeysa 7 jir ilaa 10 jir.
warka soo baxay ee toogashada ku aadan ay ka dhacay gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa sheegaya in laba qof oo dhaawac uu soo gaaray ay haatan ku sugan yihiin xaalad halis ah. Labada qof waa gabar 10 sano jir ah iyo haween 66 sano jir ah. Laba askari oo booliis ayaa iyaguna ku dhaawacmay weerarkan. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in isaga iyo xaaskiisaba ay u baroordiiqeen qasaaraha naxdinta leh ee soo gaaray ardayda ku sugnaa gobolka Texas ee dalka Mareykanka oo gudoomiyaha uu ka yahay. Falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka qaybta koowaad waa naginta. Aniga Mar Cadda ayaa kula socodsiinaya falanqayntan tan xigta inta aan ku kulmi doono.